السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركل أياني وهو معلم مبارك دي قادل معلم الله خلق النوى كلية دي ستر أولين كولج أرتدى قاليقا ما أنت وحاين قادل أن عشرات مهمة كاسوكو سابسن كوانتي فايرس ويا رمان أرتدى كاستوحنو كريا تشيلنا عشرات ما أنت قادل أن مقعي سوح الله يقالنا كوانتي فايرس انت بضنو عشر أهد مهمة أما كوانتي فايرس كو marka ardayda form 4 ka ah ama jaamacadaha dhiganaya way ay ku tabaqaan marka casirkeen waxaanu ku kala saari maanta quantifiers ku waa maxay isticmaalkooda iyo waxay ku kala duwayeen iyo sidoo kale in zero fudud aad u fahanto ardayda aad tabo quantifiers ku waa eray ama waa erayo kuwaas oo la hor dhigo magaca ka hor si ay noo tusaan tiro tiradaas ha noqoto mid la tirin karo ama ha noqoto mid aan la tirin karin definition yar oo gaaban baynu siinay oo waxa ay quantifiers are words waa kelmado or a word ama waa kelmad used to loo isticmaalo before a noun magaca ka hor to show say not to sun a number tiro or amaba quantity xaddi erayga number iyo quantity waxay ku kala duwan yihiin kan wuxuu tilmaamay wax ka walba lagu tirin karo waa tir caadi ah oo waa number waa tiro quantity-guna wuxuu tilmaamayaa waxaan ka walba lagu tirin kareen oo inta badan ama lagu tirin karo qodob kale ama qaab kale loo tiriyo isku soo duuduub ardayo quantifiers-ku ama English quantifiers-ku waa erayo la hor dhiga magaca ka hor isla markaana sababta loo hor dhigayaana waa inoo sheegaan tiro ama inoo sheegaan xaddi haddaba halka waxa ku qoran the most common are kuwa ugu caansan ee aan casharkeena ku kala saari doona waxa ay yihiin some iyo any some fairs any some iyo any maxaa loo isticmaalaa maxay ku kala duwan yihiin waxaanu kala saari many iyo much oo fara badan ah waxaanu kala saari many iyo much iyo a lot of waxaanu kala saari a few if you marka aad wadato iyo marka bilaa aad tahay difference ayaa u dhaxeeya ama farqi baa u dhaxeeya a little iyo little marka article-ka ay wadato iyo marka aan wadan waxaan jecelahay ardayo in aad zero fudud fahanto dhamaanto haddaba waxaan doonayaa maanta in aan bartan ku kala saaro tusaale waxaan soo horreysinayaa oo nagu horreysinayaa labada loo yaqaano some iyo any ardayga waa inuu kala saari karaa maxay some iyo any ardayo some iyo any si aan u kala saaro waa inaan fahmaa laba qodob caadiyan quantifierska markaad ka shaqaynaysaan waa inaad fahantaa magacaaga ma countable baa mise waa uncountable sidoo kale waa inaad fahantaa sentence-kaaga aniga isoo yareega tusaale ahaan halkaa waxaan ku qorayaa noon magac sababtaan casharkan uga horreysinayaa haddii aanad qodob ka fahmin samiyo anina lama fahmayo magacaagu haddii uu yahay mid la tirin karayo waxaa loo yaqaanaa countable countable hadduu yahay mid aan la tirin karayo waxaa loo yaqaanaa uncountable uncountable ardayo labada qodob kala galo magac kasta oo kow laba lagu tirin karayo kow laba saddex ama nambar isirooyin lagu tirin karayo waxaa loo yaqaanaa konton magac kasta oo aan la tirin karin ama kow laba aan qaadin waxaa loo yaqaanaa unkontable tusaale imika haddii aan idhaha boy one boy waan odhan karaa two boys laba inana waan odhan karaa marka magaca kow laba lagu tirinayaa waa kontable sidaa daraaddeed kaa kontrol baa ku magacaana laakiin marka haddii aan bartaa ku qoro biyo oon idhaha water ama aan idhaha oil lama odhan karo kow biyo laba biyo isla markaana magaca noocaasi plural form ama jamac ma noqonayo magacyada noocan waxaa loo yaqaanaa uncountable ardayo sidoo kale waa inaad fahantaa sentence-keenna bal in layar socda sentence baa martaa ku qoriga sentence-ka waxaan ku soo sheegay inuu yahay erayo isku tago macno buuxa sameeyay haddaba sentence-keennu mar wuxuu noqonayaa diidmo marna su-aal marna positive
sentence kasta oo eriga not ay ku jirto ama diidma tilmaamaya waxa loo yaqaan magaciisa negative diidmo negative sentence kasta oo ayna not ku jirin oo inta badan su'aal waxa loo yaqaan interrogative labada wixii noqon waayeen waxa loo yaqaan positive aan kuulay sentence kasoo diidma waxa loo yaqaan negative sentence kasoo su'aalna waxa loo yaqaan interrogative negative ka eriga not baa lagu garanayaa su'aashana waxay ku dhamaanaysaa question mark ama calaamadu hee su'aal haddii sentence kana diidma noqon waayo ama su'aal noqon waxa loo yaqaan positive ardayo hadda waxaan qaadanaynaa samiyaani imika zero feedback fahmi kartaa haddii aad labadaba qodob fahantay samiyaani waa la fahmayaa balan yaa su'aalaha sure And here, I'd like to tell you the difference between these two words. Halkan waxaan ku sheegi doonaa farqiga u dhexeeya labadan erey. Some iyo ani marka laga shaqeynayo magaca lama eegayo. Arday, quantifiers qaar ka mid ah waxa la eegayaa magacaagan ay ka horeynayaan ma countable ba mise waa uncountable. Qaarna waxa la eegayaa sentence-kaagu waa sidee. Hadaba some iyo ani looma eega magaca. Sababta aan magaca loo eegayn sam iyo ani waa xoogaa labaduba countable-ka iyo uncountable-ka way raacaan marka magaceena laguma kala saari karo waayo sam countable-ka way ka horeyn kartaa oo sam boys baa la oran karaa uncountable-kana way ka horeyn kartaa oo sam milk baa la oran karaa sam money baa la oran karaa hadaba waxaan ku leeyahay anina waa la mid labadan ma kala kala saari sentence-keena la eegayaa tusaale ahaan jumladeenu haddii ay tahay labada qodob midku soo eega haddii tahay negative diidmo negative haddii la soo haddii diidmo tahay oo eriga not loo yaqaan ay ku jirto ama ay su'aal tahay su'aashu maxaa loo yaqaan interrogative interrogative labada mid ka mid ah haday tahay waxaan raacinayaa any marka ani waxaan raacsaa sentence-ka diidmada ah ama su'aasha sentence-ka diidmada ah ama su'aasha haduu sentence-kanu diidmo noqon waayo ama uu su'aal noqon waayna waxa laga horeysinayaa sam marka samna waxa raacsa positive positive sentence wal ardayo labada qodob kale kaana samiyaani marka lagu leeyahay ka shaqee ama leediska lagu buuxinayo ama qodob aan fahan lagu buuxinayo sentence-kaaga aad eegaysaa ee magaca lama eegayo sentence-kan ama weedheen ingiriisiga haddii ay diidmo tahay ama ay su'aal tahay waxaan ku buuxinayaa ani haddii hadal caadi ah tahay inuu diidmo aan su'aal lahayn samla ku buuxinayaa hadaba arday oo example kan yar ama tusaale ahaan inay fiiriyaa in here examples waxaan haystaa bartan I anugu have not ma haysto books wax buugaaga I have not books ani wax buugaaga ma haysto qodobka labaad do you adigu have ma haysataa milk waxaana qodobka saddexaad I anugu have waxaan haystaa water hoga biya meelaha bannaan wuxuu ina leeyahay qodobkeenu waxaad ku bixisaan samiyo any simply sentence ka ama jumlad ayuu baan eegayaa haday diidmo tahay ama ay su'aal tahay waxaan ku buuxinayaa magacan mar waxaan ka horeysiinayaa any hadii hadal caadi ah tahayna sam I have not sentence kun maadaama uu diidmo yahay waxa raacaya oo magaca laga horeysinaya any tamhan noqonaysaa I have not any books anigu wax buugaaga ma haysto sentence ka soo diidma magaca meesha yaalo waxa laga horeysinaya any do you have miyaad haysataa milk waxaana sentence kan maadaama uu su'aal yahay oo question mark ku dhamaaday waxaan raacinayaa oo aan magacan ka horeysiinayaa kelmadda loo yaqaan any taarti aan ku dawaqay tusaalaha saddexaad I have water
anigu biyo ayaan haystaa sentenskeennanu maadaamuu yahay hadal caadiya oo aanu diidma hayn su'aal lahayn positive weeye san baa la raacinayaa oo macnaheedu noqonayaa have some water xoogaa biyo baan haystaa ardayo barta waxaan ku kala saarnay farqiga u dhaxeeya ama waxay ku kala duwan yihiin some iyo any su'aal ayaan ka weydinayaa some iyo any maxay isku mid ka yihiin maxay ku kala duwan yihiin samiyani waxay isku mid ka yihiin labaduba waxay raacayaan magac la tirin karayo oo sorry labaduba waxay raacayaan countable-ka iyo uncountable-ka maxay ku kala duwan yihiin mid waxa raacsa negative-ka iyo su'aasha waa any midna waxa raacsa hadalka caadiga ah oo waa some waxaan jecelnahay qaabka cashkaas si fiican u fahanteen haddii cashkaas si fiican u fahantay waxaan kaa rajaynayaa dhammaan inay waxa weeye channel-kayga aad subscribe taraho soo kalena page-kana aad like saarto si aad casraan fara badan oo free aad hesho asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh